مدحونا جمهورية فدرال كالسوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا مانتا وراقها قونسيقا دنجر نموك قدومي دنجرها عصوب مرايكن كاوسو مقعبين دالكا سوماليا مدحونا محمد عبد الله فرماجو ايا قابلي دنجرها عصوب مرايكن كا دونال ياماموتو دنجرها عصوب مدنا ياماموتو ايا مدحونا جمهورية فدرال كالسوماليا وقمهد عليا قدومي دا وراقها قونسيقا يساقو شغين دولد مرايكن كواي سوماليا كعاوين دونتو لنعيدا هرومركا امنيقا دقالها يواريمها بلشدا مدحونا فرماجو ايا دنكي ساد دنجرها عصوب مهد عليا يساقو كسو دوية سوماليا ونبالان قادين دولد سوماليا هيلا شاقين دونتو kalinta oo danjiraha cusub ka qaadan doono horumarinta Soomaaliya ayaa muhiim u ah dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Mareykanka ayaa ka mid ah dawladaha sida weyn u taageera dawladda federaalka ee Soomaaliya bismillaah maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdullahi maxamed farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dawladda Mareykanka u soo magacaabay wadanka Soomaaliya ambassador yamamato wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wada hadal ayay yeesheen fara badan ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada wadan Soomaaliya iyo Ameerika iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii la soo hayn jiray kadib dawladda Mareykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso ay u soo magacaabtay ambassador aad u yaqaana regionkan muddo dheerna kasoo shaqeeyay oo hoygiisana uu ahaan doono xamar waxa kale oo la socday safiirka madaxa hay'adda USAID oo hay'adda kaalmada ee dawladda Mareykanka oo asagana markii ugu horeysay 30 sano xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dawladda Mareykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya sidaad ogtihiin dawladda Mareykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka naga taageerta xagga amniga waxay kaloo dawladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada xagga dowlad wanaaga doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada waxaasoo dhan loogu talagalay waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay ka samaysay xagga nabad gobolka Geeska Afrika siyaasadda arrimaha dibadda dib u soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya iyo horusocodka weyn ee lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka sameynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku socono iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay safiirka iyo wafdiga la socday waxay aada u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso soo dhawaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka nabadaynta gobolka xiriirka Eritrea iyo Ethiopia xiriirka Eritrea iyo Djibouti iyo doorka Soomaaliya ka ciyaartay iyo in Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iideysto daruurta cusub ee ka awrata Geeska Afrika